وزارد عافيمادك حكومدة فدرالك سوماليا يا سوحرتي كلانك قرشها وحقبتك الدقدقة اي عربتيرك عذرك الدباشة او مدلبا مالينا اوغو سعودي من قلد المقدشو كلانك انا يا لغو لفقوري انتي وسعودي سيدي دالك اللوغة دبرجري لها عذرك الدباشة مدحك سعودي هاي ادع عافيمادك الدونك اي وزيرك عافيمادك سوماليا يعني سيرسميا او صحيحي قرشها دالك اللوغة عربتيري عذرك الدباشة مدح هاي أدعى في ما تكادون كأجابة كهذي أيادون استاجي مهمة دايلة هاي إن دلك لقد برشروا عذر كدبشة كاسونا في عروض بدل الصومالية دا وزير كعافي ما تكادري الكبل شدة حكومة فدرال كصومالية دكتور علي حاج آذن أياشيجي إن حوجا إساريان إن دلك لقد سولي عذر كان وحونا كباقي إن لقد بين شيجي كرين وربحين تطلالك إيه عرب ترك بولي دا استجو أو سيرسمينا وسحري كلن كان kulankan waan kii labaad oo noocays ah kii hore waxa hor loo qabtay sanadka hor dalka Kenya ee magaalada Nairobi waxaan idin kaga mahadcelinayaa in aad doodo wax ku ool ka yeelateen qaabka aan ku wajihi karno cudurka ee lagu ciribtiri karo ee natiijooyinka ay ka soo baxeen kulankeena haddii aan doonayno baynaan uga go'an tahay in aan polio ka ciribtirno dalkeena waxaa waajib noo ah inaan u wajahno sidii aan u wajahi jirnay si ka duwan inaan aan u wajahno aan si ka adag kana xoogan kana ma aragtay hufnaan badan sidii hore aan u wajahayne waxa aan isqabanaynin oo baahan inaan ku laabano in warbixinada la soo saarayo talaalka dadka Soomaaliyeed in heer aad u sarreeya la gaarsay la talaalay 98% ka badan in la talaalay in riboorada lagu sheego warbixinada lagu sheego iyo in cudurkii uu sii socdo wali uu jiro waa waxaan isqabanaynaa sidoo kale waxaa u baahan in la hubiyo in la yiraahdo magaalada Muqdisho dhamaanteed waa la gaari karaa oo talaalka waa la gaarsiiyaa warbixinada laga soo wada gudbiyo dhamaanteed aan ognahay meelo ka mid ah magaalada oo برفرال أح أو جيسا حكتا إن تيمم كان صفر أح يكتب كرين إن الكور هاينو أما ما أردت إن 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 ملاح كم يد مجال مدرسة أو جيسا عبسة أي كجرت سدى درت هاد وها أباهن إن أن حقي جنو وربحنا ده ملاح سلقي السوق بيو صح ها شو هذا إن أنا خبينو ودي أن أغانو in aan warbixin meel aan la tagin ay ka soo gudbisana talaabo adag inaan ka qaadano ayaa laga marmaan ah waayo in talaal cid aan la gaarsiinin waa la gaarsiiyay la yiraahdo waa dambi weyn oo dalka laga galay sababna oo ah cudurka inuu sii jiro waxaan u baahanahay meeshii aan laga gali karin in la cadeeyo lama tagi karo la yiraahdo si looga qaato talaabada ku haboon waxaa laga marmaan ah in si dagaalka aan kula jirno cudurkan uu soo gabowo si dhaqsi ah looguna guuleysto dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo ma aragtay saaxiibadeena na taageera inaan dhammaan aan ma aragtay isku aragti ka noqono riboorada la soo gudbinayo haddii ciddii qalad xaggeeda uu ka yimaado ama qaladaad lagu helo in aan loo dul qaadan karin talaabooyin adagna laga qaado waxa soo kale muhiim ah in aan iska wareysano sida aan u sameyn lahayn monitoring aan ugu sameyn lahayn hawsha ay qabtaan tiimamka maxay tahay hawlaha soo qabilsan boqolkiiba in badan oo kamid ah waan ognahay tiimamkan inay aad u dadaalaan nafurnimana ay sameeyaan shaqadoodana ay aad u wanaagsan tahay laakiin waxaan u baahanahay bini aadam haddii la yahay in markastaba dabagal lagu sameeyo shaqada la qabto sax ahaashaheedana la hubiyo aad ayay muhiim u tahay ciddii markaa lagu arko qaladaadna ciqaabteeda inay marto waa laga maarmaan si aysan u soo laaban qaladaadkaas waa khiyaano haddii ma aragtay ribor la soo gudbiyo aan sax ahayn dalka laga galay annagana inaan been isku maaweelino sax ma aha ilmaheenni ayaa u naafoobaya cudurka lama tallaalin
waxay ka fiican tahay ama lama gaari karo waxay ka fiican tahay waa la talaalay oo been ah ay ka fiican tahay Soomaaliya ayaa kamida wadamada ay sidoo xoogan ugu badan tahay cudurka dabeesha balse baahda caafimaadka oo ay ugu horeeyso wasaaradda caafimaadka ayaa dadaal dheer ku bixinaysa sidii dalka oo dhan ay ugu suulin lahayd inta uusan dhamaan sanadkan cudurka dabeesha Safiya Ismaan Cabdulle Telefishinka Shabeelle magaalada Muqdisho